dalay yaroy dalkan hadda aan joogno xoggo u haysto waa idinka maskaxdu u haysto waa idinka dhaqaalaha u haysto waa idinka waxa uu ku faanaayo ama cidda uu la tartamaayo oo raba dunida inuu la tartamo waa idinka idinkuna waxa laga yaabaa wali dhaqankiinu inuu ku mashquulsan yahay maanta facebook maxaa lagu soo qoray سياسي هبل محويري قبيل هبل قبيل هبل كدوري قرنك كوي يلا باتناد ايا لوجرا قرنك وحا لوجرا هذا النولان كرين هدي هذا نقوان لهين هذا باهن تاي سياد النولاتين هذا حرفت لا داي سياد قوان تددك صوماليات لورد يسو انرو ترتنو بلشد الدونك waana la nahay iskuulo iyo jaamacado soo saara dad Soomaaliyeed waana hayn iskuulo iyo jaamacado laga soo baxo laakin kuwa ka soo baxa ay la cilmiyeen ama ka cilmi badan yihiin kuwa Kenya ama Jarmalka ama Faransiiska ka soo baxa macnaheedu waxay tahay inaan wadankeena ka shaqeyno si aan uga shaqeyno marka waa inaan wadanka dhaqaalihiisa wax ka qabanna oon musuqmaasuqa la dagaalnaa oon kobcinaa dhaqaalaha oo adduunyada ilaheeda dhaqaaluhu ay dib noo aaminaan si dibna la kugu aamino waa inaan xanuun marnaa xanuunka cidda maraysa oo adkaysanaysa waa cidda rabta inay mustaqbal yeelato cidda mustaqbalka lehna waa idinka.